madaxweynihii iyo ra-isal wasaarihii waddanka srilanka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay iscasilayaan oo xukunka ay ka degayaan kadib markii duufaano mudaharaada ah ay ku qasbeen labadan mas-uul ee u sarreeyey waddanka srilanka in ay ka degaan xukunka kadib xaalad dhaqaale iyo sixirbarar waddankaasi hadheeyey afhayeenka baarlamaanka wadanka srilanka maarida yaba ayaa telefishinka war uu kasii daayay waxa uu ku sheegay inuu madaxweynaha wadankaasi uu ku wargeliyey baarlamaanka in uu si iscasilayo islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan leh uu xafiiska uga tegayo rajabagsa waxa uu sheegay inuu maalinta arbacada ah ee foodda inagu soo haysa si nabadgelyo ah uu xukunka ku wareejin doono sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka dalka srilanka waxau weydiistay islamarkaana igu wargeliyey in aan waddanka guud ahaan u sheego in uu iscasilayo maalinta arbacada ah ee ku boogan saddex iyo tobanka bishan waxa uu sheegay in aanu doonayn inay xaaladu kasii darto islamarkaana uu go'aansaday inuu xukunka si nabadgelyo ah uu ku wareejiyo ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka dalka srilanka sidoo kale waxaa isaguna sheegay maalintii sabtidii inuu xukunka ka degayo islamarkaanu iscasilayo ra-yisal wasaaraha waddanka srilanka kaas oo isagana shacabweynaha mudaharaadada mawjadaha ka samaynaya dalkaasi ee ka cabanaya maciishada qaaligarooday maamul xumada iyo weliba muusuq maasuqu uu isaguna sheegay inuu xukun ka degayo oo uu iscasilayo guud ahaanba wadanka srilanka waxaa ka soconaya mudaharaaddo waaweyn iyado oo dadka mudaharaadaya ay xoog u galeen xarumaha uu degan yihiin madaxweynaha waddanka srilanka iyo weliba raiisul wasaaraha wadankaasi iyagooo ku qasbay in labadan mas-uuli ay ka farxadaan xarumihii ay deganaayeen kadib markii dadweyne cadhaysan oo ka cadhaysan hanaanka ay u maamulayaan isla markaana ay wax uga qabanayaan qallaasaha dhaqaale ee wadankaasi ka taagan si kastaba ha haatee waxaa iminka uu guddoomiyaha baarlamaanka dalka srilanka isku dayayaa inuu xaaladda dejiyo islamarkaana shacabka u sheego in labada mas-uul ee laga cabanaya ay xafiisyada ka tegayaan si nabadgelyo ahna wadanka loogula kala wareegaya awoodda islamarkaana wax looga qaban doono waxyaabahay ka cabanayaan